halkan iyo ah bartamaha suuq weyn ee magaalada Burco waxa ay suuqsoo baxay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer kuwaas oo wajahay taageero ay u jeedeen ciidamada qaranka ee Soomaaliland isla markaana ay u jeedeen taageerada iyo ciidamada qaranka ee Soomaaliland kuwaas oo suuqsoo baxay bartamaha suuq weyn ee magaalada Burco isla markaana sheegay marka loo baahdo inay ka barbardagalaan doonaan ciidamada qaranka ee Soomaaliland ee ku sugan jidada hore haddii aad suruursan lahayd iyo haddii aad hub dooran lahaydeenba Soomaaliland way idin soo socotaa nimankaad qabsateenna waxba aan ku faanina dareedka loo keenay wallahi ablaayan saab gabracina ama waa shaama hooyina isaa qoomida uu isracsan yahay guul baan leeyahay ama garaba ka qaxa ma baa taas qabta walla idin soo socdaa meel dayda meel hay hawe weyna reer Soomaaliland dalal baan hay sawe weyna reer Soomaali waa rag iyo dumar dal yar iyo waayeel caruur iyo iroore waxaan u nahay mid waa galayna dagaalka balan baan ku galay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u leenahay waxa tii ragii 77 xoreeyay Soomaali oo dhan waxa tii ragii siyaad bare boqolka taangi kaga furtay kaaraya aakayga geesiyaal aan loo baqay baa tii anigu faqash ma arki karo faqash aan bay laba jeer badili soo xidhay faqash ma arki karno bari aan isma arki karno ragayga sidaa u biraysan dadnimadeedii u biraysay ayaa lagu qeynayaa sadore saw leedahay baa lagu biraynaya gobtu ma jabtay way leecida waynu ka soo kabanaynaa insha Allah 8 bilood baynu garaacaynaa madax ka gumaysanayna ayaanu soo soconaa aadar hada toray badadatay anagu waxaanu ku dagaalamayna kaarayaal anaga kaarayaal wadanaan imanayna ciidankayga qaranka ma jabin mana xumaan waxna ku kuma dhixin guul baa taagaday guul faqasha afaqash ma waan ka noolay faqash rajiimkii siyaad baraba waan ka noolay ragii dhigay way noolihiin waa ii xaadir waxaan doonayaa axmed karaash inaan laba kelmad odhaado axmed karaashow 30 sannadood ayaad adigoo nin lahay axmeda oo sheeganaya dhulbaante aad cag soo dhigooday laascaanood maanta nasiibkaaga haddii aanan ku qabanno isagoo noolay kaa keenin sadqa ka tirin maayo ciidanka qaranka hubanta inay ciidanka Soomaaliland aanu jabin marnaba aanu jabin inuu guulaysanayo in garaawa lagugu imanayo inay dadka wada Ibraahim Koodbuur wada yihiin ina botaana waxa ku sheegay aanay jabin Ibraahim Koodbuur geesiyaasha kale ma dhiman kintu Soomaaliland waa Ibraahim Koodbuur ma dhiman waa Maxamed Cali ma dhiman waa Lixle ma dhiman qaranka Soomaaliland waxaan u sheegayaa inaan hiil iyo hoba la garab taagantahay ciidanka ee qaranka meedan guul daraysan ee guul bay soo awoodsteen dabloodda guul baan ku joogteen waxaan leeyahay huwanay subaxa tahay fulay jaanis helaa tahay Faisal Cabdi Bootaan 300 iyo kontan askari oo idinka ayuu dhigmaa baan yidhi calanka tawxiid kale ayaa shaqaynaya insha Allah bidmillaahi kariim waanan idinka guulaysan doonaa garaa waanan isugu iman doonaa gowrac baanay noo dambaysoonaa intii naarka taagan diyaar mootiinan laascaanood galo ay ciidankeena isqarab taagan Faisal Cabdi Bootaanna war rag baa u nool rabbi baa u jira rag baa u nool ciidanka qaranka ha guulaysto ciidanka qaranka rag baa u nool ciidanka qaranka rag baa u nool ciidanka qaranka rag baa u nool Faisal Bootaan ayaad ku taamaysan moorka nin aan ahayna nolosha saarmaya maxkamad heeg waxaanayna nala jiigsanayni waxaan u sheegayaa uwan laascaanaad baad ka sheekaynaysaan waa inoo garaw iyo gowrac baan idinku yiraahdaa
ورقان ماشي تشوغا حكا على بانكي برشوغاتا انا وصاحبنا نركي قرقي وصاحبنا وحكا على الرقان ماشي حكا تبا تشوغا ورقوريا باقا كمينة سوكي تشتا وروعد رقان وما توين نغا هذا ما توين نغا كولشتا وانو صاحبنا انا بوحان تاغير سنة عيدة مضايا بخرنكا وحان تاغير سنة عيدة مضايا بخرنكا وان بربر تاغانا هاي بل انتي اسلام بانها dalintii u soo dal ka soo dhibaatootay baanaha wax barashada ku ku seegay baanaha rajimki dawladda ku iska kiciyay baanaha maanta waan halgamaya dalkayga hooyo waan halgamaya halyeenaya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anigu arday ah oo aan saaka iskuulki tagin oo u soo baxay banaanbaxa qaranmaynta Soomaaliland war waxa leeyahay hadda loo arin miya looyi ciidanka qaranku ku guuleysanaya Faisal Cabdi Boota wax loo soo qabo doona insha Allah ta'ala sida ugu dhaqsiya badan leh safar garaad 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 Ismaaciil daga galaalka inay jabuutaawi madaxweena firdi afar taba sida daga cidigu gacanta ku saqban doona bala waa mid waxba yahayna kala gurin waxba yahay sawir been leenala galin Soomaaliland way isku duubantay waana mid waxba yahayna qabiil soo qabsanin bari cus ba sheegaya waxaan kale sheegaya inamada yar sulka iskaga taagsan naagihiina dhulbaante naagul buu waxaan doonin inaan halkeeda ugu nimaadno waxa weeye hadal badan haama ma buuxsho diyaar baan u nahay markii horena ragii dhaawaca farta ka shaqeynayaan ahaa hadda diyaar baan u ahay warta ciidanka qaranka Soomaaliland waa mahadsantihiin waa mudantihiin garab iyo gaashaan waanu idin la berber taaganahay nafta iyo maalkuba waa naga diyaar awal waanu idin ka jiifnay maanta waanu kacna waan midaysanahay haddaanu nahay beesha Soomaaliland degta dhammaanteeda Sheekh Saxiiq bin Axmed dhalay hal midaanu ma kala qoobinin haddaanu kala qoobnayn maanta waanu midownay hiil iyo hooba waan idin la dul taaganay anagoo hooyooyinkiina waxa weeyaan fiimo guusha waxaanu leenahay adigu may dood ku joogsanaysaa adigoo nool baan gaari dabada kugu xidhayna maanta qarankayga uma dhitinayno uma dhitinayn umana biqi doona Soomaaliland cudud waan idin difaacaynaa waan idin garab taaganay insha Allah waxaan idiin sheegayaa dadkiina halkan maxaabiista ku dhagaxaanta ku gurayow kuga gowracayow kuyiina madheeraan ku siinaa suqaar iyo beer qaranku waa mid Soomaaliland waa mid mid labaad maaha waxaan leeyahay garaadka yare koofiyadaydoo kale sitow waa inoo giroobi ciidankaasaa u gelaysaan annagu ciidankiina dulimayno laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaanu iman doono garowe annagoo isku duuban chaanis yar baad naga hesheen laakiin ballan waxa noo ah inay laascaanood noqon doonto meel gelangelin ah ama falsaa duuduuba ama dameer saa gowraca ama fardaxan cad soo dira waxa weeyaan waa inaa garowe gul ciidanka Soomaaliland gul garabkiinaanu taagannahay waa hooyooyinkii waanu soo baxnay ducaanu haynaa duco garabkiinaanu taagannahay asal bootaan baa imid wallaahi hadda ka dhaxa qabinta ka raaco udari ilaahi xataa u dhinto adaa u dhimanaya wallaahi adaa u dhimanaya inamada yareerad birbiraynaysaan baa imi anagu anagu gabaanahay ma biraano anagu maxaabisan haysano ma biraano soo shraftana ula dhaqanaa idinka imi garoobiyo biraysiyo gowrac inaanay shaayagayn waa ciidanka iyaguna waa nagu kalsoonay naagana ma furnan socdaan aniguna inama yaqmaan waan ka dambe maxamed cabdi iyo maxamed tokyo lafeeshka codka bariga bartamaha suuqa weyn ee magaalada bro kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet